السلام عليكم. صباح وناكسن. سأوجد دامبا مانتا. وحن ربع إنن إذا نو ذاقو كو هرتا. وحن ربع إنن تعسي شلي. أرنتي فولح مضى هيد ودعدي. قرحها أو أي كنا فوين لحقف. تضبطن أي كنا وعمين. كنتي قرحيان وحن قضي وحصون ونوضة. أو أندمان. سأزدرتيد. يعني مانتا وحن وعلامين أيه ومدى الصومالي جودهان إن دلكو وكجرو حالة دجال وكجرو حالة عن دجال كأنا إذا نقول دوني هل نعكلية دجال كان ونقول دونه دجال هدو إلهي راهدو حقه بعدما أن حقه صعنه إلهي إنه نلجر دور إن شاء الله محايا لي أنا وحا نجق أن إن مدى الصومالي بتبادل دي أن كشق إنه iyo hormarkeeda si qof walba uu deenool fiican u helo yaa naga go'an waxa qaybaha kala duwan maxaan ku raahdaa amniga ciidamada qalabka sida qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobolada dalka ay qayb weyn ka qaataan maanta runtii isbeddel baa dhacay oo waxa ay yimid taliyaal cusub haday noqoto xooga ciidamada qalabka sida gaar ahaan xooga taliska maxaan ku raahdaa nabad sugida iyo booliska iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan amaanka magaalada si toos ugu soo celiyaan si noloshii ay normal ugu soo noqoto ee caruurta caruurahooda ay iskuul u aadaan cid alla cidii adduunka nooga imaanaysa waxna ugu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda waxaan rabaa inaan baaq aan u diro caafis ah dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku leedahay ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinta diinteena maxaan ku raaxdaa muqaddaska ah inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan dajinaynaa meel waxaan siinaynaa waxbarasho waxaan siinaynaa shaqooyin hadii si khalad wax loogu sheegay dalkan waa dalkoodii annaga waa caruurteena weeye waxa laga rabaa in aysan dadkooda laynin aysan hantida dadkooda aysan burburin waxaan ugu baaqaynaa muddo 6 casha ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan gacmo furan aan ku soo dhaweyno hubka ay umadooda ku leenayaan ay iska dhigaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waajib wuxuu idin ka saaran yahay inaad nagala shaqeeyaan sidii aad waligaa baa aad ahaydeen sidii magaaladan ay amaankeedu ku soo noqon lahaa oo aad noo sheegtaan meelaha uu dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la'aanta ku haysa oo aad u istaagtaan nabadgelyada maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye haddaad noo sheegtaan meesha wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeenteedii ay ku soo celiyaan si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira waxaan rabaa ugu dambeyn dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqeynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda waxa weeye kow nabadiidka inaan la dagaalno shabaabka inaan la dagaalno iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno tan labaad inaan la dagaalno musuqmaasuqa maxaa yeelay musuqmaasuqa iyo shabaabku annagu waxba nooguma kala duwanaa waa isku nooc midna dadka horu u laayaa midna musuqmaasuqna dowladda iyo dadka tartiibu maxaan ku raahdaa u dumiyaa tan saddexaad inaan la dagaalno faqriga dadkeenu waa baabacsan yihiin dhalinyaradeenu shaqo la'aan badan yaa jirta oo baahsan waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay oo ah dhalinyaradu inay shaqo helaan dadku inay noolaadaan nabadgelyo buuxa inay timaado saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan marka la dagaalanka nabadiidka argagixisada la dagaalanka musuqmaasuqa dowladdu waxaad haysataan runtii priority-geed ama muhiimadeeda koowaad ay tahay inay
كانت دولة وناك إيه كانتوا أو مسماس ولا دقاشو شعب كسر مريض محليها إذا كنا نقلا شقية قيبتها فخرية وإيماني سهدي لكانوا هدي لا ردق عليه نبتقل يحمد هدي لا ردق عليه أو شباب كلا ردق عليه يعيد والبعيد يعيد والبقى رنتي سوماليا نبكى ذكر شقية لسه مسماس خون لا ردق عليه وحوي فخري وعلى قبح حياه ومهتنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.